Masuuliyiinta hanti dhowrka guud ee qaranka oo ku guda jira hawlahooda baadhiseed ee kala duwan ayaa saakaaroonimadii hore waxa ay galeen qaar ka mid ah wasaaradaha dalka. Wasaaradaha ay masuuliyiinta hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliland ay saaka galeen ayaa waxa ka mid ahayd wasaaradda horumarinta biyaha ee Soomaaliland. Masuuliyiintan ayaa waxa ay kulan degdeg ah la yeesheen wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Muuse Diriye, waxaana ay u sheegeen wasiirka inay muddo 10 cisho ku sugnaan doonaan wasaaradda, isla markaana ay baaris dheer ku sameyn doonaan qaybaha kala duwan ee wasaaraddu ka kooban tahay, iyo sidoo kale hanaanka guud ee u shaqeysa wasaaradda horumarinta biyaha iyo khayraadka ee Soomaaliland. Ugu horreyn waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Soomaaliland Maxamed Muuse Diriye, kaasoo mas-uuliyiinta hanti dhowrka guud ee qaranka ku soo dhaweeyey wasaaradda horumarinta biyaha ee Soomaaliland, isla markaana uga warbixiyay qaabka ay u shaqeyso wasaaraddaasi. Ku soo dhawaada wasaaradda khayraadka horumarinta khayraadka biyaha runtii aad baan idinku soo dhaweynaynaa inaad noo timaadaan. Haa, waa daruur, waa shaqadiinnii inaad hantida ummadda ilaalisaan oo time to time wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda martaan idinkoo procedure-ka raacinaya oo u toosinaya shaqaday wadaan iyo idinkoo baadhayaba xaqba u leedihiin. Waa idinku soo dhaweynaynaa xarunta wasaaradda. Kolay de waxa u xilsaaran tihiin dhowrsatii hantida qaranka, annaguna inaad wax noo sheegataan oo noo kordhisaan oo procedure-ka haddii muxuu ah kolbad siduu yahay nala socodsiisaan iyo wixii soo kordha ee nidaam ee soo kordha nala socodsiisaan, aad baanu diyaar ugu nahay. Tiimkuna waa u diyaar. Waxay la tahay wada shaqeyn wanaagsan baa ay idin siin doonaa si wanaagsan hawsha wixii uga baahtaan idinla qaban doonaan haddii la yidhaahdo. Dee waanad ku mahadsan tihiin inaad muxuu aha maanta noo timaadaan oo xarunta timaadaan. Wixii ka dambeeyana kulli maanta waa furistii tiimka la shaqeynaysaan oo tiimka halkaa fadhiya. Dhankiisa isaguna halkaasi waxa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hanti dhowrka guud ee qaranka Mudane Riiraash, kaasoo ka warbixiyey waxyaabaha ay baadhista ku samayn doonaan inta ay socoto baadhista kala duwan ee hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliland ay ku samayn doonaan wasaaradda horumarinta biyaha ee Soomaaliland. Ugu horreyn wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo tiimkiisaba aad baan uga mahadcelinaynaa soo dhaweynta diiran iyo sida ay noo soo dhaweeyeen. Waxaanu nahay tiimkii hanti dhowrka guud ee qaranka, hawl baadhis baanu nimay wasiirka oo wasaaraddan u soo galnay oo ah waajibaadka xafiiska uu hayo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan ku faraxsanahay in ay tahay wasaaraddii afaraad ee shalay ilaa maanta aanu galno oo aanu baadhis ka bilowno. Wasaaradda biyaha iyo wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, saddexda wasaaradood waxay u hayaan qaranka, waxay u hayaan hawlo muhiim ah, waxaana ku beeskelisay noloshii maxaan ku dhahaa shacabka ay xilka u hayaan. Marka iyada saasaan u doorbidnay inaanu bal la eegno wixii loo dhiibay lagu aaminay inay bal sidii ugu habooneyd u maamuleen iyo bal inaanu la eegno hawlo ay hayaan. Saasaan u nimid wasaaradda afaraadta qorsheyntaheed, iyadana qorsheynta qaranka weeyaan, iyaduna waabay kasii wada muhiimsan tahay qarankastana qorsheyn unbuu ku shaqeeya. Marka saacadda wasiir saaka hawshaasaan u soconaa, tiim bay la socdaa. Waxaanu samayn doonaa financial audit, waxaanu idin leegi doonaa budgetka miisaaniyadda la idin siiyey. Baadhisteedu scopekeedu imika waxa weeye state home bilood kasoo bilaabmaysa 2020 January ilaa up to June sanadkan aynu joogno. Waxay noqon doontaa insha allah, waxaanu eegi doonaa budgetkaad haysataan ee la idin siiyey muddadaas si aad u kharash karayseen. Waxa kale oon eegi doonaa hay-adaha idinla shaqeeya, waxaad moodaa hay-adaha deeqdayna siiya inta badan waxaad yara moodaa in asyar baa lamarsan yihiin nidaamka aynu ku shaqeyno xisaabaadkeena iyo hay-adaha inoo keenaan. Marka iyadana waxaan rabnay inaanu insha allah aanu saxno oo nidaamka xeerarku ay nafarayaan 75 inaanu raacno haddii la ka dhigo. Marka waanu eegi doonaa hay-adaha wax idiga soo gala, dakhliga kale aynu eegi doonaa. Tiim baa ila socdaa, tiim aad u tababaran runtii, oo muddooyin ku dambeeya xafiiska wad la socoteen oo wuxuu hayay rufan baa ku socdo, waa la tababarayo, tayadooda sare loo qaaday. Marka tiimka baa ila socda insha allahu tacaala.
تيم ليدر يو كورنيتر باي لا صعدة مكا وحولها كله وش لغة بهينة هي يجا نودين دونا يجا فافهين دونا هذا لكريكو أنك كلام مزورين تانتي دورك جودة قرن كسومالي لان وحى أرورني مدي هراء أيسيد أو كلام باريس يتبقل أي كل سمين وزارة قرشين تي هرمرين تقرن كسومالي لان وحنا كل الله يشان مزورين توجس رئيس وزارة داسي أو هرك عيو وزير كوزارة داسي كل أن كانوا صعدة بدن قاتي يا لقجو ده هلاي عريمة بدن ويكم ديهن هنان كايوش رئيس وزارة دا قرشين تقرن كسومالي بله وجود بيه وحنوعية بارسوه كسعودين كبدن إلا يتضبيه طبعا ميلاده ويسقط جرا وزارده يهاي ده الدولة دعوة وافق سن قرشها سنة كلبه ده كوني يكوب يلباتن كا عاصول الربيع اللي قاره إنت بدن لامها الدولة ده حي هو صبا أنت دور كجود قرن كسمالي لان مدر أحمد يوسف درر وحكا قان إلا هلا قرن كنظيفة نوع والبا أو مسوق يصيد أو كلا وحيستبا مرين أحمد ظاهر نوح نصب كسهن تيفي هرقيسة.